war hadda ina soo gaaray ayaa sheegaya in madfac galabnimadan uu ku soo dhacay iskuulka xasan qariidi oo ku yaala degmada holwadaag ee gobolka banaadir sida ay ino sheegeen dadka deegaanka madfacan oo aan la ogeyn halka laga soo tuuray ayaa waxa uu geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ardaydii halkaasii ku sugnayd inta la xaqiijiyay gabar yar oo ardayada ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha laamaha caafimaadka ee goobta gaaray hay'adaha laamaha amniga dowladda federaalka ayaa waxa ay gaareen goobta uu madfaca ku dhacay waxaana ay wadaan baaritaano la xiriira halka laga soo tuuray madfacan wixii warar ah ee ku soo kordho kala soco muqdisho live youtube